بسم الله الرحمن الرحيم مدحونه جمهوريه فدرالك الصوماليه مدن محمد عبد الله فرماجو وحساكه ورقدها اقونسي كغدومي دنجرها عصب نيجيريا او فدي دوله جمهوريه فدرالك الصوماليه مدن فيسانته اومي اوكاجيو سفيرك عصب ساكه ورقدها لغا غدومي وحسلان كسيدي مدحونه نيجيريا محمد بخاري مدحونه اننا واكا غدومي وحنا افري ان رجيي شعبك نيجيريا او دوان غلي دونا دورشو inay si nabadgelyo ah ugu dhamaato xiriirka iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Nigeria iyo Soomaaliya runtii waa mid dowlad federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in dhamaan dalalka qaarada iyo dunida oo dhanba xiriir diblomaasiyadeed la yeelato taas oo aan uga faa'iideysano masalixdeena ama hadii aan ahaan lahayd African Union ka ama ay noqon lahayd fagaarayaasha kale caalamka sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga islaamanta ka gudoomay safiirka India oo fadhiyo doona jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Rahul Chabra xiriirka India iyo Soomaaliya waa mid qoto dheer oo qarniyal soo taxan kana bilowday isdhaafsiga badeecooyinka iyo ganacsiga safiirku wuxuu ballan qaaday in dawladda India ay fursadan uga faa'iideysanayso inay xoojiso xiriirka diblomaasiyadeed ee guud ahaan qaarada la leedahay gaar ahaan Soomaaliya Soomaaliya ay ka mid noqon doonto 20 dal oo Afrikaan ah oo ay dhawaan safaarada ka furan doonaan waxa kale oo uu safiirku sheegay in dawladda India ay fududeyn doonto fiisooyinka waxbarasho iyo caafimaad iyo ganacsi waxaan kale oo fursad uga faa'iideysanayna in ganacsatada Soomaaliyeed ay ayaguna fursad u helaan inay si sahal ku tagi karaan India si isu socodka labada shacab iyo ganacsatada labada dhinacba u sahlanaado xiriirkii taariikhiga ah ee ka dhexeeya India iyo Soomaaliya loo soo nooleeyo ama santeen